waxa weeyaan waa gobolkii Sanaag weeyaan, waxa weeye waa meesha la oran jiray Gaacid ilaa Xiramuuli ayuu dabku haystaa. ciidamada qaranku waxa weeyaan maalintii loo baahnaa ciidanka qaranka, waa maalintii ay xoogga dalku shaqaynayeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa ka hadlay dabka kacay qaybo ka mid ah buuraha gobolka Sanaag. xildhibaanadan oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliland ayaa waxay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Sanaag iyo xukuumadda Soomaaliland in gurmad degdeg ah laga galo dabka ka kacay qaybo ka mid ah buuraha gobolka Sanaag. Saaka waxaan ku hadlaynaa aanu baa ka diraynaa haddaan nahay mudanayaasha golaha wakiilada ee halkan imika ka hadlay iga horreeyay iyo kuwa iga dambeyn doonaba dabka ka kacay buurta Daalo. Horta sidaynu wada ogsoonahay, dabku waxa weeye waa masiibada ugu degdega badan ee waxa weeye aafo geysata. Dabka Daalo ka kacayna wuxuu geystay sidaynu wararka imika ku hayno, wuxuu waxyeeleeyey dunyadii ku noolayd, wuxuu waxyeeleeyey duurjoogtii, wuxuu waxyeeleeyey beerihii, wuxuu waxyeeleeyey daaqii, wuxuu waxyeeleeyey maxay ahayd tolay dadkii. Si degdega waxaanu baaq ugu direynaa xukuumadda inay waxa weeye si degdega wax uga qabato oo gurmad degdega samayso iyo dadka shacabka ee reer Soomaaliland, sababtoo ah maanta dalka inu joogno kaymuhu way ku sii yaraanayaan iyo waxa weeye maxay tolay daaquba. Dhulkii lagu baxsan lahaa weeye Daalo, dhulkaa gubanaya waa dhulkii lagu baxsan lahaa, daaqaa gubanaya waa kii lagu baxsan lahaa. Duurjoogtaas waa waxa weeye tii dalka iyo waxa weeye Soomaaliland dalxiiska u ahayd. Marka waxaan baaqa u diraynaa inaanu si degdega wax looga qabto dadkeena. Sidaynu wada ognahay, maanta qaran ahaan, dowlad ahaan, xukuumad ahaan, wax inooga qarsaysan masiibooyinka soo noqnoqda ma jiraan. Waxaynu nahay dad Ilaahay uun waxa weeye Ilaahay wato wax allaale wax inooga qorshaysan oo qorshe kale nahay. Masiibooyinka maalin walba soo noqonaya, haraad baa soo noqonaya, dab baa soo noqonaya, waxaa soo noqonaya waxa weeye daaqla'aan baa soo noqonaysa, abaar baa soo noqonaysa, wax inooga qorshaysan ma jiraan. Marka nasiibkeena qabnaa xaggan waxaan baaq uga direynaa ummadda reer Soomaaliland iyo Soomaaliyeedba. Waxa weeyaan dabka qabsaday buurta Daalo runtii baaxad aad u weyn buu gaadhay. Xoolo fara badan baa ku dhintay, beero fara badan baa ku gubtay, dad fara badan oo reer miyi ama dadka buurta degan runtii naftoodii mooyaane wax alla waxay kala baxeen, meesha ma jirto. Dabkii sidii buu socdaa, waxaan ugu baaqaynaa marka ugu horreysa dowladdu inay sanduuq gurmada dadka waxay ugu qaban lahayd. Ta kale meesha mar haddaanu dedemis gaadhayn, waxaan ka badnaa Ilaahay inuu roob u keeno oo wax dabkaas uu ka damo, waayo meesha waddo ma laha. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda waddada buurta Daalo in sida ugu dhaqsaha badan la dhammaystiro oo la dhiso, waayo dadka ku nool meeshaas way dayacan yihiin. Dhakhtar ma jiro, iskuul ma jiro. waxaad moodaa in meelahaas inaanay dowladda Soomaaliland ba aanay tirsan waxba lagu darsan. Marka waxaan leeyahay gobolka wax laga qabto aad iyo aad bay muhiim tahay. Su'aasha kalena waxa weeyaan dedemisku muxuu ugu yaryahay? Wuxuu ugu yaryahay dedemisku dowladda hoose ceerigaabo miisaaniyadeedu waa miisaaniyad aad u yar. Gobolka adigoo arkaya baaxadiisa, haddana wax dhaqaale ah ma laha, warshado ma lihin, wax soo saar ma lihin, maciishadii qaali bay dadkii ku noqotay, dadkii waxba ma awoodi karaan. Kabka dowladaha hoose ma gaadho, dowladda hoose ceerigaabo iyo dowladaha kaleba kabkii loogu talagalay ee miisaaniyadda la ansixiyey ee wasaaradda arrimuhu guduhu loogu dhiibo maba gaadhoba, intiisa badan ma gaadho. Kabka waxba laga dhimaa, 2% gobolka loogu talagalay horumarintiisana ma gaadho, 1% waxa loo isticmaalaa political funding baa loo isticmaalaa oo siyaasad baa loo isticmaalaa, 1% kalena waxaa la yidhaa mashaariic baa loogu qabtaa, mashaariicdaasuna aad bay u yaryihiin, kamana muuqdaan gobolka. Marka waxaan leenahay waddanka ha loo gurmado. Gobolka Sanaag wuxuu ka tirsanyahay Soomaaliland, waa gobol aad iyo aad u dayacan. Iskuulladiisu way dayacan yihiin, jaamacadiisu way dayacan yihiin, wixii loogu talagalay ummadda waxba kama gaaraan. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa waniyo gobolka wixii loogu talagalayna ha la siiyo, 2%kiisina ha la gaarsiiyo. Iminkana dadka masaakiinta ee meesha ku barakacay wax ha la gaarsiiyo oo dowladdu ha gaadho oo dowladda hoose ceerigaabo waxa loo diro oo dhaqaale inta la ururiyo dadka dedemiska iyo wixii laga qaban kara ha laga qabto. Saasaan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deegaanka Gaacid in Ilaahay inaga baktiyo, Ilaahay baa awood leh, hogol qudhaa inagaga filan, Ilaahay ha inaga baktiyo. Bilxaqiiqa anigu ciidan canaanto ma garanayo, laakiin waxaan doonayaa inaynu ma garanaysaa baaq iyo de baraarujin ka dhigno dowlad iyo shicibba aynu dee u gurmanno oo dadka shicibka ah ee cagafyada leh iyo kuwa booyadaha leh iyo kuwa gawaadhida leh iyo wixii dee xukuumaddu leedahay ee deegaanka ka dhow
ama gaari karaya waqtiga doontaba ha noqotee sidii dabka loo xakamayn lahaa maantana canaarimo taale in the emergency-gan wixii hawshan taagan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto ayay taagan tahay waa xaqiiqo wadankeenu ma laha waxyaabo badan oo emergency-ga loogu talagalay duruufteen iyo dhaqaalaheena aan saamaxaynin waxaynu dhicid alaale cidii inaga caawin karto wax ama wadamada jiraanka haday soo gaaraan dababka noocan oo kale ah ee diyaarada lagu baqtiyay iyo helikoptero waana wax markiisii horeba awoodda bini'aadamka ee ciriir ku ah runtii wadamada waaweyn baa deela ma garanaysaa waqti badan iyo culays badan ay ku qaadataa meelaha qaarkood meel baabuuriba de mar kara samaha oo wadawyadii iyo buurihii iyo deegbiyadii dhaadheera marka ilaahay waxaanu ka baryaynaayo aan ku soo gabagabeynaya in uu ilaahay weyn oo waaxid kaahi oo inoo yasiro wixii halka dhibaato ka dhacday iyo dadkii ay gaadheen waynu u tacsiyadeynaynaa ama hanti ha ahaato ama denaf ha ahaato waxa weeyaan waa gobolkii Sanaag weeyaan waxa weeye waa meesha la oran jiray Gaacid ilaa Xiramooli ayuu dabku haystaa waana dhul iska dhul beerelaya oo dhirtu ku badan tahay dabkuna waa dab aad u fidaya oo dabeylaha jira oo waqti xagaaya weeyaan marka gurmad baa loo baahan yahay haddii noqon lahayd ciidamada oo kala gooya dhulka oo haddii noqon lahayd cagafi in la geliyo oo la kala jaro si aan dabku aanu isugu sii gudbin xakamayntiisu way nagu adag tahay oo waxaan iska nahay dowladda iska yar markeenii horeba dowladaha waaweyn baa dabka xakamayn kari waaya marka wixii aanu qaban karno uun in la qabto oo aan la isku ceebsan hadhow toole oo aan maaragtay haqrasha iman baa muhiima marka xukuumadda iyo hadday noqon lahayd dowladaha hoose iyo hadday noqon lahayd cid kasta oo maaragtay wax nala qaban karta de ilaahay unbaa horta wax nala qaban karee intii kaalmo ah ee bini'aadan samayn karo inaanu samayno ayaa muhiima si aan si degdegana wax looga qabto waayo waxa weeye dabku waa masiibo masiibooyinka ugu waaweyn weeyaan dhul badan oo maaragtay dhul daaqeenaha xoolo hadday joogi lahaayeen dad hadday noqon lahayd intaba dhibaato ku yahay marka insha allah haddii ilaahay iraado waxaan rajaynaynaa in ciddii wax ka qaban karta ama ciddii wax u awoodi kartaa kaynta buurta daalo dabku qabsaday labada maalmood buu gubanaysay waxa weeyaan inaan dee samayno un baraarujin ama celaamin ayaan isugu nimidnay waxa weeyaan horta Soomaaliland waxay kuweyn ku caana maasha waa tacaawun calal biri marka waxa weeyaan sidii aan awalba garbaha isku haysanaynay ayaan wax walba isaga kaashanaynay in buurtaasi maanta haddii ay tahay dowladda hadday tahay ganacsatada hadday shacabka tahay nin walba wixii uu qaban karo tamartiisa inuu halkaa ka hawlgalo oo aan la isdhiganin oo aan cid aan sugnaamo jirto aan ilaahay ahayn ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu isagu awooddiisa inagaga baktiyo laakiin inaan cidna sugine aan isku tashanno aan hawlgalno hawshaasi waa hawlina sugaysa aad baad u mahadsantahay dee gubashada horta ilaa iminka laga soo warramaya wax weeye waxba la kala garan laayay xoolihii ku gubtay oo dhowr iyo toban lagu tilmaamay iyo dhowr iyo toban daayaradiya way fiicnaan lahayd in la kala ogaado oo ayada la kala ogaado dhirta iyo dabku inta uu gaadhay iminka waxay ilaa 4,000 oo mitir oo iskuweerabu dabku gaadhay waxaana laga baqayaa haddii aan gurmad degdega la samaynin inuu xataa gaadhi karo 400,000 oo iskuweer kilomitir waana arrin aada khatarteeda u leh waa beerihii waa fooxii waa dhirtii weliba horoba dee warshadaha laga samayn jiray oo weliba aynu ka dayacanahay oo ahayd haddeer bakoor in laga faa'iidaysto laakiin dhaqaale iyo tamardarro iyo itaaldarro iyo weliba xagga caqliga oo dadaalku inaga liito intay doontaba ha ahaatee haddana laakiin tii waa layskaga daba yimido maanta gubashadaaba horta halisa cagifyadu waa qodobka ugu horeeya booyaduhuna waa qodobka labaad ee aynu rabno dowladda hoose itaalkeeda inay kaga sii qayb gasho dowladdii hoose xergaabo waataynu rabno oo weliba qodobada ugu waaweyn ee taacagfida inay diraan oo la gooyo si aanu dabku dhulka kale ee beeraha ah inta uu gaadhay mooyaane aanu inta kale ugu sii soconin booyadaha brivateka waxaynu u baahannahay wasaaraddii maaliyadda weliba uga baahannahay sanduuqii aafada waxa ku jiraba 50% imaq dowladdii hoose ceergaabo la taabsiiyo oo lagu shubo oo cagafyada iyo booyaha brivateka howlgalaan meesha waxa ka dhacay dee wax weyn dabka waxa la yidhahdana waa the natural disaster waxyaabaha dee halista ku ah bini'aadanka inta badanna ka baxsan wax inaga ka baawurayn awooddeenna waxaan isleeyahay dabka maanta meeshaan ka kacay ee la sheegaya meesha Gaacid la yidhaahdo meel ka qurux badan intaan ugu dunida arkayay amaan sawir arkayay oo meel sawir laga soo qaado aan arkayay Gaacid meesha laydhaho meel ka qurux badan weli maan rag iminka leeyahay way gubanaysaa waxaan leeyahay Gaacid waxay ahayd asad qaran dabbaa qabsaday cidana ku dhaleena lama garanaya maanta way ka baxsan tahay awooddeenna cidaynu u baaqno ma garanayno dowladdu waxa la wax ka qaban kartaa ma jirto waynu ognahay laakiin dadaal baa laynooga baahan yahay
waxaan ugu baaqayaa bulshada inay ilaahay soo noqdaan, in maalin walba ay tan oo kale dhacdo, maalin walba dhul gubto, maalin walba suuqadeenna businesskeena ay gubtaan, asadkii iyo hantigii aynu lahayn ay gubtaan, waa wax inaga laynagu eegayo, waana wax aynu inagu kalabsanay, wax meel kale inoogu yimi maaha. Awalan dadka waxaan usoo jeedinayaa ilaahay ka baqaan oo ilaahay u soo noqdaan oo aynu ilaahay isku xidhno. Waxaan u sheegayaa oo aan jecelahay inaan la wadaago dhammaan dowladahan iyo ummadda deriskeenna, madaxweynahana qaranka, maxaa la yidhaha, ciidamada qaranka oo kale. Ciidamada qaranku waxa weeye maalintii loo baahnaa ciidanka qaranka waa maalintii ay xoogga dalku shaqaynayeen, ama dhirta ha gooyaan, ama cagafya ha ka haystaan, ama ma ogidee facility kale oo ay haystaan oo wax ku qaban karayaan, oo bulsho ahaan uma diyaarsanin inaynu ka hortagno mushkiladaha noocaas oo kale. waxaana tusaaleyn ugu filan wixii inaga qabsaday suuqi u ahayn oo kale, oo qiyaastii aan ka badnayn wax dee dhowr kilomitir aan dee ka badnayn, ugu badnaan hal kilomitir iyo bar meelaha wadarkiisaynu 4 saacadood in ka badan buu dabka haysta. Uma bisnin inaynu aafooyinka noocaas oo kale ah, waana kulley arrin u baahan inaynu si heer qarana aynu uga hortagno oo aynu ugu talagalno. waayo ibni aadamka waxaa la yidhahdaa dee khayr wax kuma yeele sharu toogahay. war dhibaatada waxaa lagu talagalaa markaad nabad qabto ayaa lagu talagalaa mushkiladaha, si marka berito dhibaato timaado aad u xallin karto. waxaan aad iyo aad doonayaa halkan lagu tacsadeeyo oo kale, waan intaa u dhaafayaa. waan tagnay 12 xildhibaan gobolka Sanaag annagoo ah, waxaa nagu casuumay niman Salaadiin iyo waayeel saaxiibkay Khadar Cali Xakiin. aan ka tacsiyeeyo dhibaatada ku dhacday saaxiibkay Khadar Cali Xakiin iyo waayeelkii mas-uuliyiintii nagu casuumay Salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Ningarboodkii. aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaa, waana ka xumay waxa meesha ka dhacay. waxaan u ducaynaa ilaah casa wajallaahi uu ka baqtiyo, allah casa wajallaahi inuu soo aftaro dabka. waxa weeyaan aad iyo aad ugu murugaysannahay dhacdada ay dabka ahaa ee ka dhacay deegaanka Beerileyda ah ee gobol Sanaag Gaacid meesha la dhahdo, oo ah dhul dalxiis aad u qurxoon oo masaayibka Rabbaanigii ku yimaadeen oo dabka kacay. ilaahay waxaan rajaynaa quruxda iyo wanaagga ay lahayd markii hore ilaahay u sameeyey, in waxa weeye ilaahay u sameeyey u soo celiyo waxa weeye oo uu dabka ugu bedelo dib ugu soo celin ugu soo celiyo quruxdii iyo in dugsigii lahaydba. shacabka gobolka Sanaagna waa dhibtaa waa la qaybsanaynaa, waayo dhulka quruxda lehi waxa weeye waa dee waxay ahaayeen khayraad u gaaro ay leeyihiin gobolkaasi. aad iyo aad baan marka arinka oo ila xalay tuli socday gurmadin loo galanaa waxa weeye dabka haddii fiditaankiisi socdo, maadaama dhulku dhul Beerileyda tahayna waxaan rajaynaynaa in dowladdu gurmad ka gasho gawaadhidii dabdamiska iyo ciidankii dabdamiskuba ay deegaanka gaadhaan. waxa kulliba maqaadiirta waxaa sababay inay si looga taxadaray inay mid dambe u dhacdana ay assessment kusoo sameeyaan. maxamed faarax bile telefishinka CBA Hargeysa. ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bar data ah. qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225 ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku samaysay shirkadda Telesom. Tayawa Telesom.